xuska sanadgurada 18-ka May ayaa laga xusay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Sanadguradani oo laga joogo 28 sano xilliga ay Soomaaliland la soo noqotay xorriyadeeda 1919-kii, waxaana jidadka waaweyn ee magaalada Caynab socodluga ku marayay dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ugu horreeyaan iskuullada kala duwan ee ka jira gobolka Saraar, wasaaradaha kala duwan, iyo ururada dowliga iyo kuwa maxalliga. Waxaana shacabkaasi ugu dambeyn isugu soo biyashubteen khayriyadda magaalada Caynab. Waxaana halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta gobolka Saraar, kumanaan ka tirsan shacabka ku nool magaalada Caynab oo isugu soo baxay maalinta qaranimada Soomaaliland 18-ka May. Mudanayaal, halkan waxaa ku diyaara maanta 8 xaafadood ee magaalada degmada Caynab, 4 iskuul iyo dhammaan ururada dhallinyarada ayaa halka ku diyaara. Waxa weeyaan waa maalin muqadis ah, waa maalin maxaa dhahday wanaagsan, waa maalin maxaa dhahday dadkoo dhammi maanta wada garanaya. Waxay muujinaysaa iyadoo weliba ay Ramadaan tahay sida ay uga go'an tahay maalintan iyo halka ay ka taagan tahay. Aad iyo aadna waan uga mahad celinayaa runtii bulsho weynta gobolka Saraar ee isugu soo baxay xafladda ballaadhan ee qiimaha badan ee qaaliga ku ah dadka Soomaaliland ee jiritaanka maalinta la soo noqoshada xornimada 18-ka May. Chiefs and the people, the authorities, and especially let me greet the people, the citizen of Somaliland. Waxaan salaamayaa dhammaan barasaabka, taliya qaybeedka, cuqaasha, maxaan ku dhahdaa cid kastoo halkan joogta. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan reer Soomaaliland baan salaamayaa. Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saraar ee Caynab Axmed Maxamed Xaashi oo ku dheeraaday xuska sanad guurada 18-ka May. 18 guurada ah ee maanta aynu isugu nimid halkan munaasabadda awgeed ayaan idinku hambalyeynayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee nidaamka leh ee aad isugu soo baxdeen, eed cududa muujiseen, eed shucuurtiisa muujiseen. Soomaaliland ha israacdo, Soomaaliland ha guulaysato. Wacali aadan dirin Cali Taani, wararka telefishinka on Cable, magaalada Caynab.